ولا ليال وها شرف يا فرحات هي إن أنا عاو هالكن أن يكسر دويو إذا أنا سوق بيو هم بليا ذا كود اللوليو لوا ذا كون يتضوي توان كارهان ذا كي قبل نمدا وسوا هالجمعي وحي كان نول يا دمان ومدى سومالي ملك ستي جوجا وحان كالو هالكن hambalyo iyo bogaadin ugu soo diraya dhamaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo saacadan aan halka ku dabaaldegayno ay naftoodii ay u hurayaan dhiiggoodan u daadinayaan sidii ay nabadgelyada iyo xornimada ay ugu difaaci lahaayeen ama u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda sida la socotaan meelo kala duwan yaa dagaal ka socdaan shabeelada dhexe waxaan rajaynaynaa inay halkaas guulo ka soo hooyaan ciidamada qalabka sida walaalayaal waxaan u dabaaldegaynaa caawa konton iyo toddoba guuradii markii ay dhalatay jamhuuriyadda soomaaliyeed oo xor ah kooda luuliyo 1906-kii waxay ahayd dhacdo aad u weyn oo taariikhi ah oo dib loogu midoobay ay u midoobeen labada gobol ee Soomaaliyeed oo midna Ingiriiska gumaysanayay midna Talyaaniga waxay ahayd guushii ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ay gaarto taas oo xaqiiqiyan ka dhalatay halgan waqti dheer soo socday oo ummad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar bale ay naftoodii iyo maalkoodii ay u hureen mirihii halgankaas lagu keenay gobonimada iyo dowladnimada waxay ahayd in laga ilaaliyo dayac iyo burbur hase ahaatee hoggaan xumo tala xumo iyo dagaal sokeeye qaarnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dhulka ayay runtii nooga dhacday kadibna dhibaato iyo silic iyo waxyaalihii aan soo marnay oo aan halkan ugu koobi karin yaan mutaysannay heer kasta oo dalku uu soo maray waxay saamaysay qof qoys qolo iyo qaranba way saamaysay hase ahaatee dadaal badan oo la galay maanta 1 luulyo 2017 waxaan joognaa inaan u dabaaldegayno 1907 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeenna walaalayaal munaasabadan 1907 guurada waxay tahay mid ka dhalatay haddii aynu aynan qiimeyn dadkii halganka soo maray ama u soo halgamay ama u soo dhintay aynan qiimeyn ama aynan u dabaaldegin dadkaasoo runtii soo halgamay gobonimada iyo midnimada aan hadda haysanana keenay kuwaas badankoodu maantase ay mootan yihiin waxay ka koobnaayeen rag iyo dumar miyi iyo magaalo degaan kasta oo Soomaaliyeed ka yimid waxaan halgankaas hogaaminayay xisbigii SYL oo aan caawo dhan aan ka hadlaynay ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kooban 13 wiil maalintii taariikhdu ahayd 15 May sanadkii 1943 markaas waxay noqonaysaa haddii aynan xusin abaal ka dhac haddii qaranka aan maanta haysanno ama munaasabadan aan maanta u dabaaldegayno waxay mudan yihiin inaan sheegno ciddii ahaayeen qof walba oo dalkan wax u soo qabtay ama contribution u sameeyey waxay mudan yihiin inaan sheegno waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 1967 iyo 69-kii oo ay tahay inaan xusno oo la oran jiray Sheikh Mukhtar Maxamed Xuseen allahu naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya aadan cabdulle cusmaan allahu naxariisto
عبد الرشيد علي شرماكد ايوه رئيس وزاري هوري الله ونحرسته عبد الرساق حاج حسين وحن انت مقعيدا وشيغا يا وحي تاهي وددك ان هل كان ما انت كفر دينو دد بدن او هل كان فرينا اي سناقون مارك انا كسو علينا مقعيدا او انبرنو او مدول بحلقا قرو وان نقم مدينيهن عبد القادر حرسي يم يم عبدي محمد امين عبد الله راقي حسن الشيخ مؤمن عبدي بشير النبور دكتور نور رافي عبد الله معلن دودان محمود تكالي عثمان محمد علي كارية احمد نور يوسف حسين او فارح عمر دوله سهل معلن عيسى احمد شيخ جامع محمد سليمان طبيع ايوه الله نحرستين حلبا ندي سادة علي ورسمه وحن ربنا إنا نحسنه الله نحرسته فاطمة قاسم هلولي حليمة خليف مقول مريم علي مودي إيو حاوة جبريل داد كاسي وداد كي صوماليا هنتي خرمار كيدي إيا أبابل كيدي إيا كعين تيدي إيا صومالي مديدي إيا مدن مديدي قيبوين كاقاتي مركا إنا نحسسنا أنه مرحلة هانو كالي يا مناسبة هانو كالي ونقول ليهين ولا ليال انت اصلا وحي وشيغينا وحي تهي وحاوي قفل بها كان فردية وواناك سمية كوة نقدم بي اني وحفي عنك القرآن اني كوة دمبي اي مقعابان اي حسان انت اسكالي كود دين مينو وحان سمين دوننا هدو الهي راهدو نسمها دولد جيدتك وحن كوما عاملنا داتي كونتريبيوشن ايه وحا وانا اكسن اصو قلي صومالي وما انت حرن ماذا ان هيسنو ايه وانا قان هيسنو حقيقيا قيب كاة دات كاسو وحي دنتين ايه نيت جبسن ايه دنتين دريم ايه هنجب ايه قنمو ايه دنتين وحن دوني انها مركة مالماها صو صعودة بلاها صو صعودة iya sanadka soo socinta la gaarin ka hor inaan ku magacaawno daaraha dawladdu leedahay jiidadka dadkay ugu horeeyaan allah uu naxariisto abdullah ciisa maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaare ugu horeey soomaali waxaan rabnaa inaan xusno oo aan ku magacaawno meelaha dawladdu leedahay iyo jiidadka iyo wax la mid ah ama isbitaalada ama iskuulada sheekh muqtar maxamed xuseen oo ahaa gudoomiyaha baarlamaanka sanadkii 1967 iyo ilaa 69kii waxaan rabnaa inaan xusno haddii Ilaahay raahdo Cabdirsaaq Xaaj Xuseen oo isaguna ahaa ra'iisul wasaarihi 1964 ilaa 1967 Allahu naxariisto waxaan rabnaa inaan xusno Cabdirashid Cali Sharmaake oo isaguna ahaa madaxweyne ra'iisul wasaare hore u soo ahaa Allahu naxariisto ugu dambeeyti waxaan rabnaa inaan xusno برام منستر كي هوري اما برام منستر كي يقدم بي حلقي ليس دورنا اي اما حلقي ريت محمد حاجي ابراهيم عقال رئيس وزاري هوري اي صوماليات وهذا كي هذا الذي يقدم بي ويجري ويكمد اهي ودوبانت اهي وكسي داي بي بي سي ده صوماليا كلمة مارنتوه مرأي تاين ويسو إيمان رجيداس يهانكاس وين أن كذا بينه دت كوال عليه نسومال لأنه حنو شيء جنا دلني رضو هذا دمر كودا علم هذا عقاش هذا وحنو شيء جنا كلام ما عرفنه ويسو إيمان لنا وحنا بلال نجاة إن سوء لنا وهذا الذي سي أمد سومالي مركل أمي جوده وحنا الله سومالي حنو راتو سومالي الله حنو راتو إلهي صومالي إلهي هنو ليو ترجمة